وحان سودو إليا وزير كعصب وزارة الدين تي أوقافته وزير محمد حاجي آذن علمي وحان لي سودو وحان سيدو كاله ومهد علينا يا وزير كيني هوري عبد الرساق وزير عبد الرساق حسين علي ورمتي سنة عن الليلة هاي آدي آدى ضمها سنتهاي ما أنت وما لن تاريخيا وزير شيخ محمد آذن وحكونا قلنا يا وزير دي صومري وزارة دي تي أوقافتا وزير كي سيديدان تاني مركي أين الله صومنا قلنا مدح بناني دينا وحاقوه الرئيي وزير كان نقضى وزارة دا وضوض قرن إسان قل لي محمد كاين نوفر يا وزير كي شيخ عبد الرحمن داهر عجب الله نحريستو وحاقوه حيقي شيخ حسن إبراهيم باقوه حيقي سيغن الله نحريستو شيخ إبراهيم باسوك لكوه حيقي شيخ محمد أحمد وضوض قرن إسان آيات الله باقوه حيقي كدبنا شيخ محمود صوفي إلهي سبحانه وتعالى إساغونا هاون حريستو وحاكوحي وهكا إن الله فرديا شيخ خليل عبد الله أحمد ورنتي إن مدان السيون وساردك شغيني وحيا الله بضان رنتي قبطي 11 سبتمبر 2021 وحا لصوم مقعابي وحيقي شيخ عبد الرساق حسين علي الباني وحا ما أنت وتاريخ وطاشي لا تنك بشا نوفمبر نه ووريجيني ووريجيني وزير محمد حاجي آدم علمي إلهي أنت لمتنها ونعريستو أنت جوقتنا إلهي سبحانه وتعالى عمر وإلهي هاو بركاته وسير كان عصوب محمد حاجي آدم وغري ويرد عيني إن إلهي سبحانه وتعالى حلقه وفض دايو رب سبحانه وتعالى وقرب قرب وإلهي سبحانه وتعالى وقاس ترى هاو شعوس وانا يرسود وينينا وحانين وبلن قاضينا sida ay loo shaqeyn jirnay wasiiradii kooreeyay isagana insha Allah taala inaynu ula shaqeyn wasiirkii kooreeyay shaqalbaani isagana waynu duceynaynaa waan in sugootineynaa jazaallahu khayran wixii uu qabtay wanaagsanaa ilaahay subhanahu taala ka wal mariyo wasiirka cusubina halkaas ayuu ka sii wadi doonaa biidillaah subhanahu taala ودتك بني آدم كاقف باهير بوغارسيا هاوشا ككل حيغان هالكا سوكسي قادا ساسانا هرومر بوغارا انتا وحن قدر يانا ودوسو كوبيا كلمت كوة جهان علماء يدعاة وساردا كشق إيسا رماء الدين تا عدا يقوباهي بضان تهاي اي تايني قرب استاقان وسدا عدنماء ولا شقيان وعلماء يددك دعوتا كشقيا حنان وين بدن دريما إن ما دام الدولة حلقة ذا الدولة هاي كم تاي سلسلة ذا قيم كم ذا تاي إن بدن وكم ذا وددو إن وحوجي أي كي رجع بصدا واحد مدة الدولة دي بدو يناني ولي قلبي إن فرب بدن أنا آد قلين أنا وحنا مسناي إن ديني أنا واجب تاي إن لولا شقيه wixii wanaagsan lagu garab istaago wasiirka jooga uu doonayaa ha noqdo madaxweynaha wadanka ayaa xilka u dhiibay waajibna ay tahay wixii wanaagsan lagu adeeco laguna garab istaago lagu kaalmeeyo wixii khaldan la arkana iyadoo de usluub fiican la maray in looga nasteexiyo wasiirkii hore sheekh Cabdirasaaq jazaakumullahu khayr walaalkeen sheekh Maxamed wasiirka cusub شيخ محمد حاجي آدن وسود ويرينا انتي اي علماء دوتري واللقبة سيجارة وحنجة على ما دام القرآن كله يقصون طي شيخ خيجينا شيخ محمد هيدين ويسو كهالله يا علماء كله رنتي وساردو القرآن كا وحب ذن بين لقبة طي جودهان وساردو دن سيجارة وسيركة شيخ خليل وفردي رنتي حساب الله بديوان قلين تمدارس تايو منهج سمعين تأيو حان حسوس تا قد دي منهج كا قريسة مدارس تا القرآن الكريم كا أنا جا إيه حل دبان أحمد إيو وسير كون مركا وسير هاي شيخ عبد الرساق إيو منهج كي مدارس تا نصو قرنا هل كاس على سو مري وسير عبد الرساق نهال كي أيو هنتي كسي قاضي وحبذا أول قبيا أنا وواشرتا جامعة دينا القرآن الكريم كانوا أفكار ذكوها الله
runtii madaarista iyadu dabool u tahay madaaristeena wax fiican baa u soo qabsoomay hadday diiwaan kelin tahay hadday maaragtay tahay shahaadooyin ay bixinayaan waqtiga xafladda ardayga ikhtibaarka marka laga qaado meel fiican imikana waxa u dambeeyay dirayskii oo runtii beddelkiisii lagu jiro halkaa baanu jecelnahay insha allahu inaad adna ka sii qaadi doonto dalladaha qur-aanku toddoba weeye toddoba dalladood bay ku midaysan yihiin wasaaraddaanay maxaanku dhahaa ay ka haystaan liisa ay ka shaciigaraysan yihiin wax badan bay wasaaraddu annaga noo qabatay sheekh albaaniintu joogay isnayn wax badan buu noo qabtay tobabaro badan baan qaadanay waxaa naloo sameeyey tobabaro badan waxaa la sameeyey liisana naloo sameeyey wax kastoo nagu baahno way noo qaban jirtay horena waana loogu qabtay khaliil wasiir khaliil isnayn badan buu qabtay waxaa jirtay xilli madaarista qur-aanka ama macalimiintu wasaaraddu aanay garanaynin meelay ku taallaba anaa soo gaadhay halkay ku taalla mabay garanaynba hargeysana way kutuway joogaa ma marodi jeex anugu waan soo gaadho waan garanaya maantana haddii la idhaaho wasaaraddii oo qaabta tobabar qabanaysa macalin loo sheegayaa ma jirto oo qur-aan dhigaya wa wada garanaya rag baa halkaa soo gaadhsiiyey halkan fadhiya agaasima aadan kowbuu ka yahay ilaa xilligaa ilaa maanta ragga aada kula shaqeeyey qur-aanka ayuu ka mid yahay ee in badan wasaaraddaa joogay waxaan u mahadmaqayaa wasiir khaliil isna staasi leeg in badan buu nala shaqeeyey wax badanna uu nala qabtay albaabka wasaaraddana way noo furay sheekh maxamed xaaji aadan aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa oo runtii marka horeba ka mid ahaa bahda culimada waan xusuustaa oo xaflad kasta oo guddida wanaag farasi waxaan rajaystaa ay qabsadaan khaliil buu dhinac fadhiin jiraa ama albaani labadii ka horreeyey sheekh maxamed wuxuu ahaa bahda culimada maantana minbarkii buu qabtay aad baan ugu faraxsanay sidoo kale sheekh cabdirasaaq albaani oo runtii tacab fara badan iyo shaqo fara badan qabtay intuu wasaaradda joogay wajasaakumullah khayr baan leenay ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro sheekh khaliil uu kasii horreeyo isaguna aad iyo aad iyo aad u xigmad badnaa waxaan leenahay isagana ilaahay khayr dhammaanta ha kuu kulmiyo intaa haddaan ka soo gudbo halkan waxaa laga dhawaajiyey oo culimmadu aada ugu hadleen wasiirkeena la shaqeeyo qodob baan ku darayaa ee culimmaduna ha wada shaqayso culimmada lafteedu ha wada shaqayso wasaaradda waa lala shaqaynayaa culimmaduna ha wada shaqayso maanta xaalaad badan fara badan baa dhacay culimmadii waa la diideeyaa waxa le culimmadii meeday waxyaabaha u muuqan waayeen culimmada waxaa ka mid ah inaanay iyagu midaysnayn marka ereyga kaga faa'iidaysanayaa waxa weeye culimmaduna inay midowdo wixii masaa'il khilaafiya ee iyagu ay cilmi ahaan u garanayaan inay la gaar noqdaan laakiin marka laga hadlayo dalladda guud ama dalka loo shaqaynayo inay imidoobaan kelmadooduna ay mid noqoto sidaanay bulshada ugu khalkhalin wasiirkii wasiir cabdirasaaq oo xilka runtii muddooyinka laba sano iyo dheeraada soo hayay howlo badanna qabtay inaan u mahadcelino wasiir baan ku mahadcelinaynaa wixii aad soo qabatay ee khayr iyo wanaagan allaha ku aqbalo bini aadanku dee bini aadanbana wixii qalad ay kaa dhaceen allaha ka dhaaf taasi waxa weeye waa wasiirkii hore sii sabooteynaa laakiin meel tegi maayo wasaaraddu buu ka mid yahay iyo culimada waxaan kaloo soo dhaweynaynaa wasiir maxamed aadan oo runtii muddo dheer wasiir soo ahaa wasaaradda kala duwan soo qabtay maantana wasiirkii diinta iyo awqaafta xilkiisii loo wareejinayo wasiir baa ku soo dhaweynaynaa kamaad fogeen wasaaraddu dee culimadaad ka mid ahayd saaxiib baad la ahayd waxaa ilaahay mahadiisa saddexdaa wasiir isag fadhiya baa saddexdaa runtii aanu saaxiib gaar ahayn howlo gaara ka wada shaqaynay farxad weyn bay runtii ii tahay waxaan kusoo koobayaa laba qodob oo marka koowaad wasaaraddan waa wasaarad ballaaran waxaana u xil saaran tahay hawshii ugu muhiimsanayd waa wasaaradda awqaafta iyo shu-uunu diiniya arrimaha diinta oo dhan arrimaha diinta oo dhan marka la hadlayo xisaa loo dhigo dee diintu dadko dhan bay diinu tahay culimo keliya uma ah dad islaama baynu nahay marka arrimaha diintu
وأمضي وحي الوحية ونوي أمة إسلامية دقن كذا عقيدة كذا عبادة كذا معاملات كذا دولة لمدة كذا وحول الوحي والدين وهي الدين تانو وأنا الدين وأنا الدولة لمو مركا وسارد وسارد دين دل كبرتي ما مليسي وإيام بات متليسي لبضى قضيك كومنتها مرضى معك كومنتها لبضى هولوين بأوباهي لبك المدود أو فضفضوط بان حسوسين لها بعد ما ينبول شدي إن ده هو أيضا مدن هاي علوم النهي تقوبات إن ينطلق ودعينه مصائب تشرتنا إن لهي مدقى بوجيه إن ربي وبرينه يبعد ما علم ليلي وحواجب أين نصلح كشغينه بالعيد ولبوحي أي كقبا كتب مصائب تا أوغن إيقارهان دي دين عكو كنسة سوماني لان إن مسكح يدعو إيا أقوم حنكو بيري كرانكو بيرينو تاسنا ونغفا إنسان إشان سوان حسوسين لها هل إريو كلان إن حسوسين لها هو بسير كيني رمه قدا وحاو تلمام الدين تيني عدو بذن لغاي لبدا عدو يعني تلمام لها وحاو حلس بذن مان aan xusuusin lahayn bulshadii indhaha waad maradaynu nahay magaaladii ay bay naga qaaday dhaharadeenii iyo caafimaadkeenii baa dib ku ah baabuur walba ay baa ku kaajay taayirkiisa ilmihii yaraana uu noogu masaxay dowlad hoos oo kaliya wax kama qaban karto waa masiibo cibaadadeenii halis ku ah halkaan qodob waxaan waran lahaa bal sidii ayidan wax looga qaban lahaa ambaan xero ku urursano amba dhashaa laga mudo amba diinta loo baaray in la layn karo masaajid albaabkiisi ay u jeefo deema dadkii soo galiyay way wasuusiyaan qodobka labaad ee xagga diinta aan xusuusin lahaa dhalinyaro iyo waayeelba dhafoorada inuu xiiranay oo waxaad arkaysaa macallimiintii diinta oo qayb dhafoorada xiiran yihiin mas-uuliyiintii qaranka oo qaar dhafoorada xiiran yihiin waxaynu ummaddeenna ku matali karnaa dhaqanka suuban iyo shareecada islaamka bal taasna dee hablihiina cidii cidii ay ku dareen timihiina timay ku xidheen inamadiina saraawiil bay xidhan yihiin aan salaadu ku ansaxi loo daldaloola surwaalkiina gacantii ku wadastaradee salaadna way ku diisaadana waa muslimiin dhammaan masaajidda camiraya culimayda inaga inoo taala baraka lahu fiikum uu soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ilaahay waxaynu ka baraynaa inuu xilka u fudaydiyo mas-uuliyadda waa xil culus innahu lacadiim wa innahu layasiirun calaa man yasara allah waa xil culus waxaynu ilaahay ka baraynaa inuu u fudaydiyo isagana waxaa looga baahan yahay dhowr qodob ayaan tilmaami doonaa haddii culimada tahay iyo hadday wasiirka tahay iyo hadday wasiirka